warkaasi daawo idaar waxa idin kaga imaanaya TV-ga Somali Cable. Haatan waxaad ku soo dhawaataan wararkii caalamka kuwii Great Britain ay sidoo kale xubintii ciyaaraha iyo kick-off wariyahayaga Saadim Salaad Dhoore ayaa u diyaara. Muddo 34 maalmood oo kaliya ayaa ka harsan xiliga la filayo in ay dowladda waddankan Britain ay si rasmi ah ay iskaga baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub 13ka bisha Oktoobar 11ka subaxnimo ee waqtiga waddankan Britain ayaa waxaa la filayaa in waddankani muddo aad u fog kadib ay si rasmi ah kaga baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Wareysi uu maanta u siiyey saxaafadda qaaradda Yurub madaxweynaha qaaradda Yurub Jean Claudio Juncker ayaa waxa uu sheegay in aysan mas-uul aysan ka ahayn qaaradda Yurub in ay waddankan Britain ay heshiis la'aani ay iskaga baxaan. Arrintan ayaa waxa uu sheegay in ay caqabad weyn ay markaasi ay ku yeelan doonto nolosha bulshada ku nool waddankan Britain. Isagoo hadalka sii wata ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka iyo dowladda waddankan Britain ay mas-uul ay ka yihiin habka ka bixitaanka ay hore ay u codsadeen bulshada waddanka Britain muddo 3 sano ka hor. Laakiinse baarlamaanka waddankan Britain iyo dowladda ayaa mar waliba waxaa dhexmarayay khilaaf aad u weyn, taasina ay markaasi ay soo dedejin doonto in waddankan Britain ay heshiis la'aan ay ka baxaan ururka midoobay ee qaaraddan Yurub. Dowladda waddankan Britain baarlamaankooda oo dib la iskugu soo laabtay dib markii maxkamad weyn oo ku taala waddankani ay sharci darro ay ku sheegeen in Boris Johnson uu si qalad ah u kala diray, isla markaasina boqoradda uu u sheegay aragti qaldan ay markaasi iyadana ay ku ogolaatay. Sidaasi darteeda ayaa Boris Johnson oo dib waddanka ugu soo laabtay kadib markii uu ka qayb galay shirkii qaramada midoobay ee ka dhacayay magaalada New York ayaa waxa uu sheegay in ay qalad ay tahay in ay ku qaldanaayeen maxkamadda sare ee waddankan Ingiriiska go'aanka ay markaasi ay gaareen. Waxauna shaaca ka qaaday in aysan arrintani aysan ahayn mid uu shaqada u iskaga tagayo. Hogaamiyaasha kala duwan ee xisbiyada waddankan ayaa waxa ay ka codsadeen Boris Johnson maadaama uu qaldamay in shaqada uu iskaga tago. Laakiinse waddanka ayaad waxaad moodaa xaaladiisa dhanka siyaasadda inay aad u sii cakirmayso kadib markii aflagaadooyin kala duwan laga maqlayay doodii baarlamaanka ka socotay 2 maalmood ee ugu dambeeyay oo ay dhexmaraysay dowladda waddankan Britain iyo mudanayaasha xisbiyada kasoo horjeeda dowladda waddankan Britain. Caradan ayaa waxa ay gaartay heerkii ugu dambeeyay, isla markaasina ra'iisul wasaaraha waddankan Britain oo lagu dhaleeceynayay in uu ka hadlay hadallo aad iyo aad u qalafsan ayaa waxa uu maanta u shaaca ka qaaday in uusan wax raaligelin uusan ka sameynaynin, isla markaasina go'aankiisa uu cad yahay uuna waddankan Britain uu ka saari doono heshiis ama heshiis daro 13ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019 ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ayaa waxa ay walwal weyn ay ka muujiyeen yaraanta daawooyinka la filayo in ay yaraan doonaan marka laga baxo ururka midoobay ee qaaradda Yurub 13ka bisha Oktoobar ee sanadkani. Waxayna sheegeen daawooyinka ugu badan ee laga isticmaalo waddankan Britain siiba isbitaalada iyo farmashiyaasha ay markaasi ay ka keensadaan qaaradda Yurub. Bixitaanka kadib ayaa waxaa dhici doonta in daawooyinkaasi ay joogsadaan, taasina ay caqabad weyn ay ku noqoto dad badan oo xanuunsanaya oo ku nool waddankan Britain. Siyaasadda waddankan Britain iyo sida ay mar waliba isku bedesho, waxaan isku day doonaa inaan idinkugu soo gudbino wararkeena xiga ee waddankan Britain ee telefishinka Somali Cable. haatanna waa xubinteenii kick-off ee cayaaraha isboortiga
ayaraha duxiisa badan oo ka tirsan ciyaaraha Premiership-ka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la filayaa inay maalinta berita ay ka dhacaan garoomada kala duwan ee waddankan Britain. Kooxda Sheffield United ayaa waxay ciyaar dhexmari doontaa kooxda Liverpool, halka kooxda Aston Villa ay ciyaar dhexmari doonto kooxda Burnley. Bournemouth ayaa waxay ciyaar dhexmari doontaa kooxda West Ham United, halka Chelsea ay ku aadan yihiin kooxda Brighton. Kooxda Crystal Palace ayaa waxay ku baxayaan Norwich, halka Wolf ay ku bixi doonaan kooxda Watford. Kooxda Everton ayaa iyagana waxay ku aadan yihiin wacyaarta ugu dambeysa ee maalinta Brite, kooxda Manchester City. Maalinta Axad ayaa ciyaar waxay dhexmari doontaa kooxaha Leicester iyo kooxda Newcastle United, halka maalinta Isniinta la filayo inay ciyaar aad u xiiso badan Old Trafford 8:00 PM ee waqtiga waddankan Britain ay ciyaar ay ku dhex marto kooxaha Manchester United iyo kooxda Arsenal. Ciyaarahaas iyo sida ay markaasi ku soo gabagabooban waxaa ka daawan doontaan barnaamijkeena Kickoff ee ciyaaraha isboortiga. Wa Saalim Salad Dhowre, wararkii waddankan Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee ciyaaraha iyo isboortiga telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankan Great Britain.